warsaxaafadeed kan oo ay soo saartay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland oo noqol ka mid ah soo gaaray xafiiska wararka ee telefishanka Star ayaa u dhignaa sidatan annagoo raacayna xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta ee xeer lambar 962015 kaas oo sheegay in wasaaraddu mas'uul ka tahay daryeelida iyo ilaalinta duurjoogta dalka si loo ilaaliyo si loo badbaadiyo loona daryeelo xeerkani waxa uu mamnuucayaa in duurjoogta dalka lagu haysto hoteelada iyo guryaha taasoo dhiirigelinaysa in bulshada inteeda kalena ay duurka ka soo qabsato duurjoogta wasaaraddu waxay qaaday 7/12/2018 olole lagu diiwaangelinayo dhammaan duurjoogta gobollada iyo deegaanada ee sida gaarka ah loo haysto taasoo imika la qorsheeyay in gacanta wasaaradda dhammaan dib loogu soo celiyo haddaba maadaama ay wasaaraddu samaysay goob lagu xanaaneeyo duurjoogta sida gaarka ah loo haysto wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland waxay qaadi doontaa olole lagu ururinayo dhammaan duurjoogta sida gaarka ah loo haysto iyadoona kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda taasi darteed waxaa la farayaa dhammaan mulkiilayaasha hoteelada iyo guryaha gaarka loo leeyahay ee lagu hayo noocyada kala duwan ee duurjoogta inay gacan buuxda ku siiyaan shaqaalaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka fulinta iyo awaamirtaasi kor ku xusan xariirka saar wararka telefishanka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.